بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت أنا أول أكسن لمن أغيرت إن سوشيال ميديا فيسبوك يوتيوب يوليبا خارك كلا إجرا صعدة إن أبسيد هذا سومالي ده من أربعة جوكتا محمد الله يهاي هبين وأنا أكسن وقت جايدي وعنا ذو وسعيب كين محمود عرب أيد الله كسر وهذا برنامج كلا وأنا كجهل للدورنا مرحلة ده إسبدر كي سومالي وجري إدت آمن سن إن سومالي إن هرد دولة إسر وجودنا ما أنت دولة إيجارتي إن كسر بلاو بربركي كديب سومالي وحاسومر الدولة بدن حد بعوة وحن برنامج كعن كجهل للدورنا دت كفكر كاس آمن سن إيشدوا كلا وحن كجهل للدورنا دولة دي كعن كهد ومدحوينها كه الله نحرسته محمد سياد بره أو أذير وه مدحوينها حد الجوج محمد عبد الله فرماج أذير وه إن أي كدل مناعين بله سومالي قاركود أو دبته أوجستين وحارين تسكال دونا أقول هنا سوماليات إسرائيل هروكات إسرائيل إذا ما السومالي وكهل دونا دبته دول ميجا دول دي دحين سومالية أو أذير كيس مدحوينا محمد مدحوينا محمد عبد الله فرماج أذير كيس ومدحوينها كها أرين تصنع كهذا دونا أقول يهنا يسوع قلنا يا أو فلانقين دونا لبعت هذا إن تاريخ هذا الشيء جوا حن ما شو كلام عن مغلي دون تان قب كلام كميدة بوجي وقري مدحوينه مدحوينها الصومالية محمد عبد الله فرماجو ووقف في قبيلة الصومالية تلا هوية إسار إمجرتين أو بوجات مدحوينها الصومالية قف وبوجيستي وحبوج نقلها كقرن كميدة إن جنرال محمد فارح عديد الله نحريسته أو كم إذا هو جام ياشي إسبدل كدلية دولة دي كان كهاد وها ننتج أبقى أو أنا نحين أو ها ما أو ها ما نحى شان قال أنا كوس رامي لما أنت وأغنى شان قال إنه أضيع كمانتين وأغنى يا أرين تاس أيام فلان كان دونا لكن أنت سكور أنت سوق اللي نسراكيشة وحرا عنا إيدي شاكو شاكير سومالي شاكير أي إيدي كش شاكينا يا فلان لو ذاك ساحب دين فيديو كسيشر قريه وحاجرتي نن ليرة وحاجرين نن ليرة هذا قروينه قروين وحو هارر مدو حدا قال قصده إيجاش كيس وعكس طبعا وحير هذين قروين وحكش قين جري مقايد وحو عن هارر مدو جه وحكش قين جري مقايد مقايد ده هبين كيرب ريف كلا صار ريف وراشين كا أي قروين وسين جري دتك تركيس عما دتك أوجح جا أي قروين وسين جري قروين راشين كا صار ريف ومركو دتك سيو وحولي جري دتك أهل كيس أو شروط وكذي جري إن المجال هذا مران هبين كبر كراشين كيونان أو يرادان قروين حرم أولاد قروين جيس جيس دل قروين جولسو قروين إن إلهان أي سمين جري دتك ساس أي كوكس بجرو وحولي جري إلا وإلا وإن ترادان قروين وننفي عن قروين قروين حرم أولاد مجال هذا مرة سداس أي قروين وكحر جري دتك أهل كيس أو شروط وكذي جري إنه سير راشين كربراب كأي مقاعد دلقة صوريبه كذب صدق حبين أفر حبين ضدك يمرك إسكو صاب بحال أو قروين المجال دي ضدك أهل كيسة أي كبد يعني قروين هنولا ذو أي واحد عضي إن ضدك وحق ضدك كلام المجال ده جوجو لأن أي صاب ضب حان أو يرادان قروين هنولا ذو قروين هنولا ذو المجال دي لأنه حاس قبصتي قروين هنولا ذو قروين هنولا ذا حدا ما يقانين ذلك أهل كيسة ويؤجيهن وحيؤليهن قروين هنولا ذو وحاكوحرا شروط إن ربريب كراشنك لسيو أو لغو سيو إن يرهدان قروين هنولا ذو لكن ذلك أنكالي مقالة الجوغة معناها ما فهنسنا وحينا قلين هيا راع أو إليهن قروين هنولا ذو ذلك وحقرتك أهاي عكاشة أهاي أوضياشة طخنك أهاي مقالة الجوغي ayaa waxay weydiyeen dadkii kale magaalada ku noolaa war maxaad u leedeen qorweyn han noolaada muxuu qabtay markaas ay dadkii waxay ku jawaabeen qorweyne dadko dhan ayaa jacel qorweyne dadko dhan ayaa jacel waa waxa mid maanta Soomaaliya haysata waxa maanta Soomaaliya haysata hadda waa sheekadii qorweyne hadda qorweyno qorweyne markii dambe waxa u dambeysay meel xun hadda dadka hadaa wax siisid oo waxaad siinaysid aad ku sameysid in dadkii si qasab ah oo ehelkaaga aad si qasab ah u soo baxaan oo yiraahdaan qorweyna han noolaada magaalada ay ku yiraahdaan dadkii marka waxaad taas cadeeyaysaa shakiyaas leh ninkii reer gudka ah ay qorweyna u sameeyay in Soomaalida garasho aysan lahayn Soomaalida intooda badan gaar ahaan jiilka hadda soo goraya oo qofkii laska amaano aysan ogeyn waxa lagu amaanayo hadii barakacyaasha qaxootiga la siyo $22 ay soo baxaan dadkii magaalada ay soo wada raaceen oo ilayeen qorweyn han noolaado hada qorweyne qorweyn han noolaado waa waxa maanta Soomaaliya haysata
hadaba barnaamijkan qor weyne iyo sheekooyin kale noocaas ah waan ka sheekeynayaa, laakiin qadka waxaa ku jira aqoon-yahanka Dr. Cabdicasiis oo aqoon-yahan weyn ah, wax badanna ka og arrimaha Soomaaliya iyo isbedbedelkii dhacay kacaankii iyo kacaanka dulmiga uu u geystay beelaha qaar. Kacaankaas waxaa madaxweyne ka ahaa Allah u naxariistay General Maxamed Siyaad Barre. Qaabka loo qeybiyey golaha sare ee kacaanka 25 xubnood ee golaha sare ee kacaanka, qaabka loo qeybiyey hawiye waxay lahaayeen 6 xubnood, daarood waxay lahaayeen 10 xubnood. Haddaba qaabka loo qeybiyey Dr. Cabdicasiis ayaa ka hadli doona, iyo magacyada qaabka loo dilay oo Maxamed Siyaad Barre uu u dilay Allah u naxariistay halyeygii Soomaaliyeed General Salaad Gabeere iyo raggii galeo lala dilay magacyadooda ayuu ka hadli doonaa Dr. Cabdicasiis. Laakiin Soomaalidu waxaa muhiim ah inay ogaadaan in farmaajo ka hor Soomaaliya dowlada ay lahayd, Soomaaliya inay dowlada lahayd. Barbagaanka maanta wuxuu marayaa wiil yaroo Turkiga jooga, reer boosaasoodna ah, liina sheegay in hooyo iyo aabo uusan lahayn oo boosaaso uu ku soo koray, inuu yidhaahdo jaakaddii madaxweynaha uu watay wuxuu u dhiibay, wuxuu siiyey qof dhacan hayso bukaankii dhaawaca ee isbitaal Madiino uu ku booqday ayuu siiyey. Ilaahay idinku dhaarshay barbagaanka qoor weyne, maanta halkaas ayay maraysaa. Waxaana madaxweynaha jaakaddiisa uu u dhiibtay xoogeyntiisa markuu isbitaalka ka soo baxayna daawada fiidiyooga madaxweynaha suudku uu watay wuu wataa. Hadda barbogaankaas haddii $1,000 iyo $2,000 $3,000 lagu bixinayo, waa mas-uuliyad darro inteeda la-eg, mas-uuliyad darro inteeda la-eg. Waa wixii Maxamed Siyaad Barre uu ku baxay. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya wuxuu haystay in ka badan in ku dhow 21 sano haddaysan ka badneen. Laakiin waxaa qadka ka saaray Tolkiis ama beesha uu ka dhashay Maxamed Siyaad oo Mariixaan ah, waxay u allaati jireen Maxamed Siyaad Barre, waxay gaarsiiyeen in Maxamed Siyaad la naco oo loo banaa oo Maxamed Siyaad Barre markii dambe uu ka hor yimaado kacdoon ka dhana oo ay hogaaminayeen General Maxamed Faarax Ciidiid, Allah u naxariistay, Cali Mahdi, iyo weliba waqooyiga odad badan ay hogaaminayeen. Haddii aan laga joogin buunbuuninta farmaajo, waxay dhalaysaa maanta ma taagna xabad iyo dagaal, laakiin farmaajo waxaa ku filan in mooshin baarlamaanka laga keeyo oo keliya. Marka yeesan sirin, yeesan u horseedin reerka uu ka dhashay madaxweyne farmaajo, buunbuuninta baraha bulshada ee ka wadaan iyo qaylada iyo dacaayadaadka iyo shakhsiyaadka $200 ay siinayaan oo ay leeyihiin carab waxaa laga sheego, daahir calase waxaa laga sheego, muna Salaad Gabeera loo jawaabo, iyo gabdho masaakiin ah oo noloshiiba ka dhacay. Hadda muna Salaad Gabeere oo uu dhalay Allah u naxariistay General Salaad Gabeere ayaa lacag lagu bixinaya in gabdho ay u soo jawaabaan, ha naqdaan hawiye, ha naqdaan daarood, ha naqdaan digli mirifle. Waa barbogaankii Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay daaqadda aa kaga saarteen. Waxaan idin leeyahay joojiya qabyaaladda. Madaxweyne farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya. Mariixaan oo dhan waxay leeyihiin 17 xubnood oo keli ah ayay ku leeyihiin baarlamaanka iyo aqalka sare. 17-daas xubnood farmaajo maysan soo dooranin. Haddii firina ninkii difirayay Cabdi Xoosh oo adeer u ah farmaajo ayuu ahaa ninkii sharci caynaya hawiyaha oo dhahayay hawiye waa dad cun, hawiye waxay gumaadeen dadka, nimanka la yidhaahdo Hiraad, habeenkii la yidhaahdo Abgaal, haddii dubli iyo muruusada waa dad iska masaakiin, dubli iyo sheekaal waa dad iska masaakiin ah oo Hiraadkii iyo hawiyaha iska daba socdo. Cabdi Xoosh ayuu ahaa oo diidanaa dowladnimada. Cabdi Xoosh shalay markuu sidaas uu dhahayay oo uu caynayay hawiyaha, daba casar uu dhahayay hawiyaha dadka bay cunaan oo halkii nin oo idinku waalnaayo iswaali jiri ah waa ku qanacsanaydeen. Ma jirin qof Mariixaan ah oo daba casar u soo jawaabay, muusan jirin qof Mariixaan ah oo u soo jawaabay Cabdi Xoosh. Maantana idinka ayaa u gurbaan dumaya farmaajo, idinka ayaa dhahaya dadka hadla, idinka ayaa ilmo yaryar ka hadalsiinaya. Waxay maanta bahasha gaartay gabar Mariixaan ah ama gabar kale oo hawiyaha haddii muna Salaad Gabeere lacag la soo siiyo, gabar hawiyaha waa aaminsanaha inaan lacag la soo siinaynin oo aysan qadiyadan aysan ka hadlaynin. Laakiin gabdhaha Mariixaan ee lacagaha la siinaya oo hadlaya muna Salaad Gabeere u jawaabaya, ama maxaa diiday in daba casar aad u soo jawaabtaan oo intaas hawiye caynayay? Maxaa diiday Cabdi Xoosh oo shiiqaal iyo habar gidir iyo dudubli iyo murusada caayay inaad u soo jawaabtaan? Maanta qabiil la caayay ma jirto, mana jirto cid idhihi karta carab ayaa qabiil caayay, qabiilan caaya ma jirto, daarood waa gob. Laakiin waxaan diidanahay barbogaanka reerka uu ka dhashay madaxweynaha ee Mariixaan, gaar ahaan reer diini barbogaanka ay wadaan, waana barbogaan qalad ah, waana wixii lagu nicilahaa farmaajo. Farmaajo shalay haddaad dhahayseen waa la jeclaa, oo sida qoor weyne oo kale dad yar lacag uu soo siiyey nacasiyayaatiin doqomo ah. Waxaa idin leeyahay Maxamed Siyaad idinka ayaa qadka ka saaray. Maantana waxaad doonaysaan in Maxamed Cabdillaahi farmaajo qadka aad ka saartaan. Waxaa idin leeyahay reerka madaxweynaha uu ka dhashay Mariixaan, isbarqabta dad fiican baa tihiin, laakiin ka dhaafa odiga yaan la waalin, yaan laga badbadinin. Maanta waxay maraysaa gabar hadday hadasho oo ay ka hadasho hawiye,
in gabar kale oo hawiya ay u soo jawaabto shalay ayaad abdi xoosh iyo dabcasar aad u soo jawaabi lahdeen reer diini mareyxaan reer diiniyo haddaad run sheegaysaan ood waxaad dhihi lahdeen ka dhaafa hawiyaha ablagaadada wuxuu gaaray cabdi xoosh inuu caayo xasan sheekh aabihiis uu yidhaahdo waa cawriyaan garguurta shariif wuxuu yidhi waa bijoolo tuugtuug dhalaa maxaad ugu hadli waaseen haddaysan dulmi jirin shalay dowlad baa jirto xasan sheekh maxamuud ayaa madaxweyne ka ahaa xasan sheekh maxamuud boqol mar ka badan ayuu isbitaalo booqday iska dhaaf xaasaskiisa indha yar iyo qamar ayaa isbitaalada booqan jiray dhaawacyada haddaba jooji ayaa idin leeyahay burbogaanka dowladdii kacaanka aheed waxaa laga dhaxlay ayay qabaan aqoon-yahane iyo saraakiil hore madaxweyne farmaajana adeerkiis maxamed siyaad madaxweynaha uu ka ahaa dhibaato iyo dulmi loo geystay soomaalida barbogaanka iyo dacaayadda qayb ka mid ahna tolkii maxamed siyaad barre ayaa qayb ka lahaa taas waxay sababtay in maalin cad maxamed siyaad barre muqdisho laga saaro maxamed siyaad wuxuu haystay ciidamada ugu xooga badan ee qaaradda afrika laakiin hawiya waa khatar hadday kacaan hawiya hadday kacaan iyo majeertayn iyo isaaq isbahaystaan looma joogi karo haddaba waxaa qadka ku jira aqoon-yahan dr cabdicasiis ee dr cabdicasiis aadan ku salaamayaa halo dr cabdicasiis asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu habeen wanaagsan aan ku leeyahay wanaagsan waan ku salaamayaa marka hore waxaa rabaa inaan ku weydiiyo dowladdii kacaanka aheed ma faa'iida laga dhaxlay ama faa'iido daro oo madaxweynaha ka ahaa allah u naxariistee maxamed siyaad barre oo adeer u ah madaxweynaha hadda jooga maxamed cabdillaahi farmaajo aniga aragtidayda waxaan qabaa inaan wax faa'iido ah laga dhaxlin gartay sababta iyo usoo noqonna laakiin waxaan rabaa inaad igaga sheekaysid wax badan baad og tahay wax ogaal ah u tahay cabdirashiid cali sharmaake wuxuu ahaa madaxweynihii ku xigay aadan cabdulle cismaan halyeeygii afrika oo taariikhda galay taariikhda afrika oo dhanna ku qoran oo madaxweynihii ugu horreeyo si dimuqraadia loo soo doortay si dimuqraadiyaana xilka kaga degay waxaa ka dambeeyey cabdirashiid cali sharmaake oo nin majeerteen ah cismaan maxamuud ah allah u naxariisto oo madaxweyne soomaaliya soo maray ah nin taariikh leena ah qaabka loo dilay cabdirashiid cali sharmaake iyo waxa loo dilay wax bay igaga sheegi kartaa allah u naxariisto cabdirashiid waxaa dilay magaalada laascanood shan iyo tobanka oktoobar 1969 gartay dilay askari oo boliiska ka mid ah askariga buliiska ka buliiskiisa ilaalidiisa gaarka ayuu ahaa askarigii cabdirashiid cali sharmaake dilay ama wuxuu ahaa askari kale oo booliiska ka tirsanaa maya askari ilaaladiisa ka mid ayuu ahaa oo booliis ah sababtu u dilay marka mii sheegi kartaa oo cabdirashiid cali sharmaake askarigaas uu u dilay iyo reerka uu ahaa askariga wax dilay wallaahi wax badan ayay macnaha soomaalidu sheegaan laakiin xalata ah wuxuunkaas ahaa usuuriyaday jufada layihahdo cali saleebaan ayuu ahaa askarigu arrin doorashadii lixdankii dhacday arrin sa ku hayday aheeday garatay oo aana qabiil ku salaysan ma cali saleebaan iyo majeerteena markaas isdiidanaa macnaha i jilci arrintaas maya qabiiluma ahayn waxay aheeday isriixriix oo ku yimiday kursiga maadaama ay isku degaan yihiin oo gobolka bari wada degaan arrin ku saabsan ayeed arrintaas cismaan maxamuud iyo cali saleebaan u dhexaydo ma garata sidaasaa loo dilay cabdirashiid cali sharmaake dakana halkaa ka timid iyo 64 kuraastii lagu hartamayey ee baarlamaanka colaad ka dhalatay ayaa lagu dilay gartay kadib waa tii kacaankii u dhashay kacaankii iyo qaabkii u dhashay waxaa aniga igu maqaalaa in salaad gabeere jenaral salaad gabeere allah u naxariistee uu maskaxdii kacaanka abaabushay ahaa kadibna maxamed siyaad barre allah u naxariista isagana si dulmi uu ku dilay keligiisna aan la dilin oo jenaral caynaasho isaaq ah la dilay dad kale lala dilay ciidamo nooc kalea la adeegsanaya markaas ma ciidankaa loo kala badnaa arrintaas waa u imaanaynaa ma ciidankaa salaad gabeera lagaga badnaayo ciidanka hawiya meesha ku yaraa iyo ciidanka isaaq oo jeneraalka kale oo la dilay markaan intaan arrintaas aan gelin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo kacaankii qaab eenkee ayuu u dhashay mase jirtaa in salaad gabeere allah u naxariistay uu ahaa maskaxdii laheyd afgembiga oo qabiil ahaanna allah u naxariistay ahaa hawiye afgaal waa caysle kacaanka waa 15-kii oktoobar cabdirashiid ayaa lagu dilay magaalada laascaanood 16-kii waxaa la keenay magaalada muqdisho 17-kii waa la aasay 18-19-20-21 afartaa habeen ayaa kacaanka ayuu socday arrimihiisu ay socdeen
madaxii operationka ee gacan ka dhaliyana wuxuu ahaa jeneraal salaad kabeyre kadi allah u naxariiste isagaana hogaaminayey isagaana gacan ka dhaliyey sababtii uu ku dhaliyey haddii aan wax kaaga sheegana wuxuu ahaa howlgelinta ciidamada uu haystay magaalada muqdisho xafiiska ugu sarreeya qaybaha dhan soomaaliya ninkay hoos imaanayeenna isagu ahaa maadaama cabdirashiid la aasay baarlamaanku waxay ahaayeen 123 xubnood baarlamaanka soomaaliya way fadhiisteen waxay ku heshii waayeen ninkii bedeli lahaa cabdirashiid lagu bedeli lahaa muuse boqor ayaa soo istaagay inuu isagu qabanayo xilka sidaa ayaana maarata buuq uga dhacay ismaaciil jumcaale cusub laallaha u naxariistay abuqaatihii weynaa ee isaguna dhintay 1910 abukata abgaal aha nin hawiyo hiraab abgaal wa xislu ahaa maxay isku ahaayeen marka ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo muuse boqor iyo cabdirashiid cali shirmaake waa isku macnaha majeerteen ka sokow waxay isku ahaayeen cismaan maxamuud garta haye haye muxuu yiri marka abuqaata marka macnaha arinta xukunku ma ahan dumaal cidii macnaha mar haddii baarlamaankii aysan si xorriyada u dooranayn madaxweynaha aniga adiga muuse boqor inaad xilkan qabato macnaha aniga wuxuu yiri macquul ilama ahan mana dhacayso buuq baa hareeyey dabadeed waxaa dhacday yaasiin nuur xasan oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii cabdirashiid yaasiin nuur xasan wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda cabdirashiid reerkiis mii sheegi kartaa cidu ahaa reerkiisa wuxuu majaarteen oo ahaa cumar maxamuud garta haye marka inqalaab waa u yeeray wuxuu yihi waxaan maqlay waxaa igu maqaala ah adiga iyo jeneraal salaad kabeyre inaad wadaan inqalaab ka waran arrinta maxamed shaah barre wuu iska fogeeyey inuusan arrintaa shaqo kulahayn waxna uusan ka ogeyn waxaa amar lagu siiyey inuu ka mid noqdo ilaaladiisa qaaska ah oo la socoto maalmahaas hadda aan ku sheegayana markii laga soo bilaabo 16 ilaa 22 dhaqdhaqaaqiisa waa la xadiday maxamed shaah barre wuxuuna la socday yaasiin nuur xasan ayuu gurigiisa joogay isaguo la socda maadaama baawur ahaan isagu uu ka sareeyey wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa habeen talaado ah ayuu gacaan ku dhashay baarlamaanka maxamed shaah barre iyo yaasiin nuur xasan oo wada joogo ayaa waxaa u yimiday wasiirkii gaashaandhiga ninkii ahaa beriga oo la dhihi jiray hiloolo macalin hiloolo macalin wuxuu ahaa nin oo ka soo jeeda beesha absama ogaadeen niman kale yiraa ayuu ahaawasiirka gaashaandhiga ogaadeen ayaa u yimid aye salaad gabeeamarka wuxuu weydiiyey ka warana wuri yaasiin uur xasan ma haydaan maxamed shaah barre iyo jeneraal salaad kabeere labadaa nin xaaladooda iga waran wuxuu ugu jawaabay yaasiin maxamed shaah barre waa kane wuu ila joogaa maalmihii lasoo dhaafayna aniga ayuu macnaha la socday ayuu xaaladiisa anaa la socday marna ima faaruqin laakiin jeneraal salaad kabeere ninka la yidhaha ma hayo wax warana kama hayo sidaa darteed wuxuu ku yidhi hiloolo macalin marka arrinta salaad gabeyre hadalkiisana anaa hadda ku keenayo wuu ka soo tegay xaruntii salaad ee howlgelinta ciidamada ayuu ku laabtay xafiiskii salaad markii uu tegay salaad uu xafiiska ugu tegay wuxuu weydiiyey sow macnaha xilligan maxaa halkan ku fariisiyey salaad wuxuu ku jawaabay sacaadatul wasiir waxaan halkan u joogay askarta qaar dishibliinka duxun yahay iyo kuwo habsan ah ayaan arrimahaas ayaan saxayay wuxuu ugu jawaabay miyaadan ogeyn in madaxweynihii dalka la dooranayo berito wuxuu yidhi ahaa sow ma ogid taliyihii ciidanka maxamed shaah barre oo ah taliyihii ciidanka iyo adiga oo ah ninka howlgelinta ciidamada ugu sarreeyo in aad macnaha idinku qornay inaad baarlamaanka ammaankiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa aada la socotaan haa waan ogahay wuuri wuxuu yihi marka 10 daqiiqo kadib baarlamaankaan tegayaa haddii aan ku waayo aresta tahay waan ku xirayaa wasiirkii difaaca marka uu ka soo baxay xaafiiskii
salaad amar uu bixiyey hala qabtu yidhi sidaasaa lagu qabtay hilo macalin xeradii salaad gudaheeda lagu qabtay qofkii ugu horeeyey ee dowladdii cabdirashiid ka tirsan ee la qabtana hilo macalin uu ahaa oo ahaa wasiirkii gaashaandhiga qaabku uu qabtay marka salaad gabeere qaabku uu qabtay gaashaake salaad gabeere qaabku wasiirkii difaaca uu qabtay ciidamadiisii xerada joogay ayuu amar ku siiyey inay qabtaan oo aresta ka dhigaan way xeraan garte markii ay qabteen laba wuxuu watay bodhikaar labadii bodhikaarna xerada lagu xiray salaad gaariga buudkiisa dambe ayuu yihi hala geliyo isagoo buudkii gaariga buudkiisa dambe ku jiro ayuu salaad macnaha gaarigiisa ku qaatay wuxuu tagay baarlamaankii maxamed siyaad barre iyo ninka la yidhaahdo iyo yaasiin nuur xasan oo isla fadhiyo u tagay wuxuu ihi sacaadatul wasiir waxaan ka codsanayaa inaad ii ogolaato in maxamed siyaad barre aan la hadlo wax yar waa ka ogolaaday markii ay tageen ay gooni u baxeen ayuu maxamed siyaad barre yidhi soo ma ogid aniga iyo adigaba in la raadinayo soo ma ogid hiloolo macalin inuu hadda ihandaday inuu igu yidhi maxamed siyaada dhahay ha aniga iyo adigaba waa lala daba taagan yahay dhaqdhaqaaqeena waa lala socdaa aniga iyo yaasiin nuur xasana macnaha handaday hore ii handaday afar maalmood isagaan gurigiisa joogay wuxuuna igu handabay inuu xilka iga qaadayo awood ayuuna u lahaa inuu xilka ka qaado maadaama uu yahay isaga wasiirka arrimaha gudaha ayay hoostegayeen taliyaha boliiska iyo taliyaha militarigu beriga macnaha saas uu ahaa dastuurka macnaha lixdanka sidaasaa ku qorneed ma garatay si fiican amarkana macnaha inay waxay hoos tegayeen taliyayaasha boliiska iyo militariguba wasiirka arrimaha gudaha sidaa darteed wuxuu ku yidhi salaad hilolo macalin hadda goormeyka ugu dambeysay muddo yar ka hor ayuu naga tegay gaarigii buu fara buudkiisa wuu toosu ku shiday wuxuu yidhi waa kanaa kanqalaabna ma aan wasiirka difaaca la qaban sidaa darteed waa kan hilolo macalin waan qabtay haddana waan ku celinayaayo yaasiin nuur xasan la sii hadal anaana operationka samaynayo yaasiin nuur xasan ay kusoo laabteen wuxuu yihi haye sacaadatul wasiir waa soo dhamaysanay maxamed siyaad barre sheekadiina iska wata salaad xeradiisu ku laabtay beebayaashii iyo taangayaashii ayuu la soo baxay isagaana horkacayay baarlamaanka ayuu ku hareereeyey sidaas ayaana lagu qabtay 123 baarlamaanka ah sidaasaa lagu xiray sidaasuu inqilaabku ku dhacay ilaa waaberigii ayuu operation ku socday intaas kadib waxaa dhacday markii ay baarlamaankii xareeyeen ayaa la yidhi marka haye aan marka ka hadalno inqilaabka yaa sameeyey 50 nin ayaa ka qayb qaadatay alifle markii laga bilaabo ilaa generaal 50 nin waxaa la yidhi marka xil uma haynee sideen yeelnaa 25 nin in laga dhigo dadka macnaha golaha sare kacaanka ayay ku heshiiyeen umana su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo tacdiis su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo markaas jeneraal salaad gabeere darajadiisa ciidanka intay gaarsiisaneed wuxuu ahaa gaashaano dhexe allahu naxariista maxamed siyaadne darajadiisa general ahaa general aydiid ma xasuustaa darajadu lahaa waqtigaas allahu naxariista gaashaano dhexu ahaa gaashaano dhexu ahaa oo seemi ahayeen salaad gabeere iyo jeneraal aydiid waqtigaas isku daraja ahayeen iyo cali samatar saddexdood isku daraja ahayn oo xilligaas xilligaas darajaday haysteen jeneraal cabdiid iyo allahu naxariiste jeneraal cabdiid jeneraal salaad gabeere allahu naxariiste jeneraal samatar kulli waxay ahaayeen darajadaas darajo muhiima ahayd waqtigaas oo aad qaalu ah darajo muhiimay aheday maxamed cali samatar iyo salaad gabeere gaalkii 64 ayay gaashaanle ku galeen gaashaanla dhexe oo hal darajay ku dalaceen gaashaanla dhexe iyo bilad geeri qaateen 4 nin ee bilada geysa qaadata ahaayeen allah u naxariisa jeneraal salaad gabeere kadiye oo ina guuxaa ka gala dagaalka iyo jeneraal maxamed cali samatar markaas laakiin korneelay ahaayeen gaashaanlayaalay ahaayeen gaashaala dhexe iyo bilad geysay qaateen waa salaad gabeere maxamed cali samatar ninka la yidhaahdo cilmi nuur tarey iyo ibraahim rowrfa doon yaala ninka la yidhahdo labada jeneraal salaad gabeere iyo waa aqaanaa reerkay ka dhasheen waa jeneraal salaad gabeere waa aqaanaa waa nin awiyo iraab abgaala kuwa kale ii sheeg qabiiladooda afarta qaadatay dilada qaaliga cilmi nuur tarey wuxuu ahaa isaguna hawiye murasadu ahaa cilmi oo bilad geysi qaatay nin awiyo murasadu ahaa aye ibraahim rowrfa
warfaana waa ninkii loo qaaday roblo roblo marunba laysu raaciyo marunba isaguna wuxuu ka soo jeeday beesha Habargidir qasatan Saleeban Saleeban waa Habargidir ah haye ah garta saddex kamid saddex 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 kamida saddex kamida ragaas bilada geesiga la siiyo waqtigaas fog oo dagaalka Itoobiya lala galay saddexdaba waxay ahaayeen mid wuxuu ahaa hawiye nin hawiye yaraa oo abgaal waxa haystaan nin kale waa nin hawiye murusada nin kale waa nin Habargidir Saleeban saddexdaba reer ahaan markii la yiraahdo abtirsiimada aha gartay hay qalad kan tuu kiimid marka hadii mar afganbigii salaad gabeero hawiyaha uu ka dambeeyay oo asay afganbigii uu sameeyay wasiirki difaaca uu xiray ee maskaxdi afganbigu waha qalad kan markii dambana salaad lagu dilay maxamed siyaadna meesha uu ku qabsaday qaabku ku dhacay shay waxa uu ku dhacay laba arimood baan dhacday horta qilaafka waxa uu ka yimid waxa ku sheegi doonaa iyo sababta ay qabsadeen kacaanka habeenkii uu dhashay 25-kii kolaha sare ayaa la qaybsaday sidii loo kala helay ayaan rabaa marka inaan kuu sheego ma garad oo loo qaybsaday 25-kii kolaha sare kacaanka arrintaas waa arrin muhiim ah ayay ii sheegay ii magacyada ii sheegi kartaa 25-kii kolaha sare kacaanka 25-kii kolaha sare waxaa loo kala qaybsaday saddex waxaa helay mariixaan saddexna waxaa helay afgaan gartay marka hadii aan ku saddexda abgaal oo hawiyaha ii sheeg waxay ahaayeen jeneraal Sanad Gabeere habeenkaas oo tan Sanad Gabeere wuxuu dalacay gaashaalo dhexe ayuu ahaa gaashaalo sare jalan laba darajuu dalacay wasiirkii gaashaandhiga iyo madaxweyne ku-xigeenka koobaad ayaana laga dhigi doonaa ayaa la dhigay markaas kadib laga dhigi doonaa Sanad Gabeere markii la qaybsaday isla habeenkaas habeenka kacaan ku dhashay laba nin ayaa jaran qaatay oo gaashaalo dhex iyagoo ah gaashaalo sare jaran laba darajo la siiyey waxay ahaayeen jeneraal Salaad Gabeere iyo jeneraal Maxamed Cali Samatar ma garad si wanaagsan afganbiga kadib habeenkii oo macnaha inqilaab ku dhacay laakiin sidii horta oo loo kala qaybsadaan rabaa inaan ku sheego jeneraal Salaad Gabeere jeneraal Xuseen Kulmiye jeneraal Axmed Maxamuud Cadaqoor Weyne saddexdaa waxay ahaayeen waxay ka soo jeedeen beesha Afgaan Afgaan hawiyahaye ah haye Bashiir Xaaji Cilmina wuxuu ahaa beesha Habargidir Sacad Sacad afartaas ayay afar hawiyaha waa afar magacyada Maxamed jeneraal Maxamed Shuu Cismaano wuxuu ka soo jeeday beesha Boorsada shan Boorsada shan Ismaan Maxamed Geelle oo isaguna ka soo jeeday beesha Xawaadle darajo ahaanna markaas ahay laba xidigle leh ayaa ka mid ahaa isaguna leh oo asina xawaad luu ahaa ha lixdaas la siyaawiye ha oke lix hawiya waa hayaa daaroodka daaroodkan galaynaa golayn sare kacaanka iyo magacyada ay ka heleen iyo qaabkay u qaybsadeen meesha daarood ma jirteen waxay heleen laba xibnood Maxamuud Geere Yuusuf iyo waxay heleen Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar oke ma jirteen labadaas heleen labo dhulbahanta waxay aheen laba nin waxay heleen Axmed Saleemaan Cabdalle Dafle ninka la yidhaahdo oo hore bil ku nool sida ugu maqaala ah iyo Maxamed Cali Shire oo labadaas dhulbahanta hele waa afar ogaadeen labay heleen Maxamed Cumar Jees oo Axmed Cumar Jees la dhashay iyo Maxamuud Mire labadaasay heleen waa lix mariixaan waxay heleen saddex haye magacyadu ii sheeg saddexda mariixaan ka heleen waa jeneraal Maxamed Siyaad Barre haye Corneil Cali Mataan Xaashi haye iyo Cabdulqaadir Xaaji Musalle Cabdulqaadir Xaaji Musalle saddexda mariixaan markay ugu dartay waa sagaal oo golayn sare gacanka ay ka heleen halka tobanaad wuxuu ahaa warshad ninka tobanaad warshangeli daarood ayuu ahaa waxaana la jiray qorsheen tobankaasi daarood ka heleen haye qabiilada kalena warbixin iga sii haye meeshaas waxa ku hayaa waa toban iyo lix hawiye ay heleen toban daarood ay heleen lix iyo toban xubnood meesha isaaq waxay heleen afar afar haye magacyadu ii sheeg Maxamed Caynaasho Guuleed haye oo jalan ahaya oo lala dilay salaad haye jalan Maxamed Caynaasho Guuleed ninka la yiraahdo Ismaaciil Cali Abuukar haye Axmed Xasan Muuse haye saddexdaas heleen Axmed Maxamuud Faarax Laxwas afartaas heleen oo afar isaaq heleen okay afartaas heleen isaaq oo qoy koonfur oo afar beelen okay haye ma
haysa marka 20 ku haya sanad ii dhiman shanta kala waxay ahayd faaraha oo ciis duule oo ay ciis madoole ayey muusa rabbilo aan kala ilaado ee muusa rabbilo goodo oo ay gudbiirsi ayey maxamed cali samatar oo aad taqaalid ayey sadda abdullah maxamed faadil oo ay carab afar ninka shanaad wuxuu ahaa abdi warsame isaga oo ah dir okay waa shan hadda 20 iyo shantii waa sidaas maxaa wax kale aad kaaga muuqdo markaas qiyaana uu lacade haa qiyaara dhacday maxaa yeelay miisankaas oo saxmaba ahan waxaa qalad aheeday hadda 20 markii la soo xulay waxaa la qaaday cod oo gudoomiyihii kolaha sare kacaanka ayaa noqonaya la yidhi waa loo codeeyey jeneraal salaad gabeyre iyo jeneraal maxamed siyaad waxay heleen 12 iyo 12 qofna wuu ku aamusay garta oo same naqdeen in xilkaas qofku qabanayo haye barbaxda ay naqdeen umar labaad loo codeeyay markii 27 codo helay maxamed siyaad hagaa shaqeeyay waxa kamid ahaa maxamed cali samatar iyo abdullah faadil ayaa u shaqeeyeen iyo ismaaciil cali abuukar ka kamid ahaa sidaas ay doonayeen balaasada gacanka oo ku noqday dabeed waxaa la dhisay dawladdi wasiirka gaashaandiga sanada laga dhigay ahna madaxweyne ku xigeen koobaad madaxweyne ku xigeenka labaad waxaa laga dhigay maxamed ciinaasho guuleed wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga dhigay xuseen kulmiye afrax duqa magaalada muqdisho ahna gobernatoraha gobolka ahna xubin golaha sare ka tirsan waxaa laga dhigay ninka la yiraahdo qor weyne bagrat garte oo isaguna abgaar ah garte sidaas dawladdii lagu dhisay arrinta la isaga horyimid arrinta marka la isaga horyimid waxay aheeday aadan cabdilla cismaan oo ah madaxweynihii hore soomaaliya oo wax dambi aan gelin ayaa macnaha waxaa cali samatar iyo ina sameemar dafay maxamed sabar ku hadleen in la xiro oo la soo qabto waa la qabtay waa la xiray isku dhaca ugu horreeya meeshuu ka yimid halkaasi aheed maamulka loo xiraayay cabdulla cismaan madaxweyne muuse lahayn cabdirashiid madaxweynenimada ka dambeeyey oo la dilay maxay tahay sababta marka cali cabdulla markaas lagu tuumeeyey oo loo xiray allahuna cariste daadaansi waxay aheed la rabay in salaad macnaha lagu daadaansanayo salaad gabeyre maadaama salaad uu qabay faadume aadan cadde arrin ku saabsan arrintaasi aheeday oo kacdoona oo la rabay in salaad macnaha lagu shaqoolo ma garatay si wanaagsan oo lagu dilo intaas markay dhacday salaad wuxuu tagay meesha naba sugida ina saleemaal dafle ayuu maartay meeshii ku handaday oo uu yidhi hadda daa waa la daeyey aadan cadde waa la soo daayey intaas wixii ka dambeeyana waxaa la qorsheynaya sidii salaad gabeyre loo dili lahaa hal mida rabaa dad badan waxaa jira taariikhda aan ogeyn oo iska dhalinyaro ah aadan cabdulla cismaan allah naxariista marka laga soo tago qaraabinimadan kore ee xagga qabiilka marka laga soo tago waxay xiriir ka ahaayeen ay ugu maqalaa aadan cabdulla cismaan allah naxariista gabar uu dhalay inuu salaad gabeyre uu qabay faadume aadan cadduu qabay salaad gabeyre xaaskiisa faadume aadan cadday haye marka waxaa dhacday salaad markii dawladdii sidaa loo dhisay 69-kii nimankan birigaa waxaa la dhihi jiray xoogayaha sidii maraykanka oo kale ayay isticmaalayeen xoogayaha gaashaandhiga xoogayaha arrimaha gudaha xoogayaha arrimaha dibadda sidaasay isticmaalayeen ilaa salaad la dilay ilaa 76-dii wixii ka horreeyay maxamed saafar gudoomiyaha golaha sare gacanka la dhahayay marka uu madaxweynaha lagu tilmaamay maxamed siyaad 76-dii markii xisbiga la sameeyey ayaa ugu horreeyay ma garatay si wanaagsan waxaa dhacday marka salaad markii oo habeenkii sidaa wax loo dhisay oo isqabashadii ugu horreysay 6 bilood kadib ay timiday salaad maxamed siyaad barre wuxuu la shiray gruub golihii sare kacaanka inta badneed waxay ku wada hadleen sian ka yeelnaa salaad waxaa la qorsheeyey si allaala sidii loo qaariji karo in loo qaarijiyo dabadeed waxaa loo diray raggii qorsheeyaya ka mid ahaa maxamed siyaad barre iyaa kaloo ka mid ahaa maxamed cali samatara ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo ismaaciil cali abuukar ina saleemaal dafla ka mid ahaa
waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo ibadnaayeen rag badan oo waxay ahayn, laakiin kuwaas ayaa ugu cadcadaa, ma garatay? Si wanaagsan. Cabdiqaadi xaaji musalla ka mid ahaa. Marka waxaa dhacday salaad, waxaa laga macnaha dhabashadiisu waxay ku dhacday 1971 ayaa salaad subax waxaa loo diray inay soo qabtaan ninka la yidhaahdo Cabdalla Maxamed Faadil iyo Maxamed Cali Samatar. Gartay markaana wax kala yihiin, horta isku shaandhay inuu sameeyey Maxamed Siyaad markuu arkay salaad inuu wasiiri gaashaandhiga yahay oo ciidanka oo dhan isagu haysto, isku shaandhay inuu sameeyey salaad waa laga qaaday wasiiri gaashaandhiga. Awood muu lahaa marka Maxamed Siyaad markaas isku shaandhaynta ama awood uu lahaa inuu sameeyo? Haa, maadaama guddoomiyihii golaha sare kacaanka uu yahay salaa Maxamed Siyaad bare waxay ku doorteen ninkii soo jeediyaba oo arrimahan soo jeediyay in guddoomiyaha golaha sare kacaanka markuu noqday ninkii soo jeediyey saddex arrimood ayaan macnaha aan kugu sharfaynaa hore wuxuu ahaa jeneral salaad kabiir allah u naxariiste, waxaan kugu sharfaynaa horta kow inaad tahay ninka noogu da-weyn, labo inaad tahay taliyihii ciidanka xooga ilaan jeneral daawid markuu dhintay 65 taliyihii bedelay isagu ahaa, iyo inaan kitaab qur-aana ku wada dhaaranay in soomaaliya soomaalinimo lagu dhaqo oo aan eex iyo qabiil midna la keenin. Wacadkaasaa meesha u yiilay, wacadkii waa looga baxay, salaadna wax inta badan waxa loo diray waxay ahayd baqdin laga baqayay. Nimankaa marka salaad loo diray maxay ahayeen? Nimankaa salaad loo diro inay salaad ay daba galaan oo qaabkii loo diri lahaa ay keenaan, iga sheekeen nimanka magacyadooda ugu soo celi. Waxay ahaayeen Maxamed Cali Samatar, maadaama salaad wasiirkii gaashaandhiga laga qaado wasiirka howlaha guud laga dhigay, horta salaad markii wasiirka gaashaandhiga laga dhigay Maxamed Cali Samatarna waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka habeen kacaan ku dhashay, laba jarna waa la siiyey. Markaan salaad la qabanaya, laakiin salaad wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud, wasiirka gaashaandhigana wuxuu ahaa Maxamed Cali Samatar, Cabdalla Maxamed Faadilna wuxuu ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marka Cali Samatar oo ah wasiirka gaashaandhiga iyo Cabdalla Faadil oo ah taliyihii ciidanka ayaa loo diray, sababta loogu diray waxay ahayday Faadil rilkiisu ahaa, Maxamed Cali Samatar waa gartay, Faadil rilkiisu ahaa. Cabdalla Faadil wuxuu ahaa carabtan oo wuxuu ahaa carab carabta Yemen Yemeniyiinta, laakiin Soomaaliya macnaha mar hore yimi waa abiyim. Garte labadaasina loo diray salaad gabeeraaye, maxaa dhacay kadib? Marka sababta horta loogu diray waxay ahayday isku academy ahaayeen, academy military moodan ay kasoo wada baxeen raggaanu 14 inay ahaayeen, 14-ka waxaa kamid ahaa oo academy-da kasoo wada baxay jeneral salaad gabeere, jeneral Maxamed Cali Samatar, Cabdalla Faadil, jeneral Maxamed Faarax Caydiid, ninka la yidhaahdo Sheikh Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Maxamed Cali Sharmaan, Abuukar Xasan Weeliye, Abuukar Suuleley, Abuukar Gacal Muday, Doon Yaale, raggaasoo dhan isku akademiy ahaayeen. Ma garatay? Marka rag dhisan oo waxay ahaayeen akademi militaari moodana kasoo baxay saaxiibo wada ah, waxaa dhacda marka waxaa laga warrinkan yaa qaba karo oo qiyaani karo saaxiibadiis labadaan in oo isku akademi ahaayeen ayaa loo diray. Barnaamijkaasoo dhanna ninka watay Maxamed Siyaad Barre ahaa isagu ahaa waxay u shaqaynayeen gurigaa loogu tegay, waxaa la yidhi maanta shiraa jiro adiga iyo Maxamed Siyaad Barre rabnaa inaan macnaha idin wada hadashino, xurgufta inay dhexayso inaan dhammayno, baar xaraf ayaan ka cazuumanahay, baar xaraf ay tagay salaad marka ka cudur daarto wuxuu rumayd raaci karo. Markaasna waa wasiirka howlaha guud waxay yidhaahdeen maya waan raacisa saaxiibkeen baa tahay, gaarigaaga iska dhig. Gaarigii ay warteen ayuu soo raacay salaad, gaariga Cabdalla Faadil ay waday, salaadna kursiga hore ayuu fadhiistay, kursiga dambena Maxamed Cali Samatar fadhay. Markii qadadii ay soo dhammaatay oo ay soo tageen oo qadadii lagu kala tegay ayaa baar xaraf waxaa loo dhigay wadada gaari ilji ah oo niman komandoosta saaran yihiin. Nimankii komandoosta ahaa markii ay gaarigii wadadii ku jareen ayaa waxaa yimid gaarigii ay saarnaayeen jeneral Salaad Gabeere iyo Cali Samatar iyo Cabdalla Faadil. Cabdalla Faadil maadaama nimankaan ayna Salaad Gabeere garanayn oo gobollada laga keenay oo komandoosta ah ayuu rabay inuu baro, wuxuu yidhi warmada taqaanin miya, aniga waxaan ahay Cabdalla Maxamed Faadil taliyihii ciidankan ahay,
ninkan hore fadhiyana waa maxamed cali samatan oo wasiirka kaashaandhiga, ninkan gadaal fadhiyana waa jeneraal salaad kabeyre oo wasiirka kaashaandhiga hore ahay, haddana ah wasiirka hawlaha guud. waana farmuuq markaas waa farmuuq wuxuu faadil sameynaya waa afgarasho farmuuq waay, ma garatay si wanaagsan. dabadeedna labadoodii gaarigii ka dhigeen way ka dhaqaaqeen salaad, waa kasoo degay gaarigii, ciidamadii amar sii digtoona wuri waa diideen, sidaasaa salaad lagu hareereeyey, lagu hansaabgareeyey, sidaasaa lagu qabtay. 21-dii ayaa la qabtay bishii maarso, saddexdii maarso 22-dina waa la toogtay. qaabkaas allah unaxriistay salaad gabeera loo toogtay. haa, jeneraal salaad gabeere, jeneraal maxamed cinaasho guuleed iyo cabdulqaadir dheel cabdulle oo koreyr ahaa, ciidamadana ka tirsanaa laakiin markaaba ciidamo aan ahayn oo ganacsi ahaan isagoo farmashiye iska lahaa, saddexdaa nin ayaa la dilay. allah unaxriistay maxamed siyaad, waxaa igu maqaala ah salaad gabeere markii la dilayay inay ku markaati fureen oo markaati ay ahaayeen dad kaloo reerkiisa oo isku reer ay yihiin, arrintaas ma jirtaa? garta okay. nimankan kale lala dilay allah unaxriistay jeneraal salaad gabeere, reerahooda iyo qabiilada ay ahaayeen ii sheeg oo maxamed siyaad uu la dilay. maxamed cinaasho guuleed wuxuu ka soo jeeday meesha isaaq, khaasatan habar yuunis, reer cinaasho niman yidhaah ayuu ahaa, ninka la yidhaahdo cabdulqaadir dheel cabdullena wuxuu ahaa nin majeesteena oo maxamuus reebaana cumar maxamuud aheemahada. gartay labadii nin kale salaad gabeer la dilay, midna waa isaaq oo habar yuunisa, midna waa maxamuud suleybaan majarteen cumar maxamuud. labada nin ma la dhihi karaa hawiyihii markaas maamulka ku jiray waxaa ugu firfircoonaa oo maxamed siyaad meel iska saari karay salaad gabeere, ninka ugu firfircoon waa, ma la dhihi karaa. teeda kale marka la eego oo kale isaaqa oo kale aynaansha ugu fufuda, ma la dhihi karaayo oo saasa loo dilay. marka la eego majarteenka oo kale waxaa ugu fududaa, ugu firfircoonaayo, ugu qatarsanaa sirkaalka kale la dilay magaciisa uga hosbaxay, saddexdaas ugu qatarsanaa ma dhihi karaa. cabdulqaadir dheel cabdulla, haa, waa la dhihi karaa. sidaas way ahayd in la qabgabiyo qabaa'ilada soomaaliya si muraalkooda loo jabiyo, saddexdaani in la dilo si ay kuwa kale oo golaha sare kacaan ku jiro ay u baqaan. gartay waxaa igu maqalaa maxamed siyaad barre, markii hore wax badan buu qabtay, wax wanaag buu qabtay, dilalkan allah unaxriistay salaad gabeere iyo saraakiisha muhiimka ah uu dilay oo sida dulmiga lagu dilay, marka laga soo tago wax badan buu qabto, sidoo kale banaanbaxyaa loo abaabuli jiraa la yiri, banaanbaxyo lagu taageerayo, heeso la leeyahay, gulwada wasiyaad, aabihii garashada, barnaamijyo noocaasoo barbagaanka aada ugu dheereeyay, arrintaas ma jirtaa? haa, way jirtaa, waa qisooyin badan, taas waxaan rabaa inaan kaaga shakeeyo marar kale oo duwan haddii ilaahay idmo. gartay warbixintan oo talantaaliya ayaan ku sii doonaa. gartay burburkeedu meesha uu ka yimiday, waxaa keenay in la kala qaxo, waxaa keenay in laisdilo, halka ay ka bilaabatay fidnada soomaaliya. horta dilkii saddexdaa nin ayaa ugu horreysay, kama horreyn fidna soomaaliya. waxaa xigay dilkii 10 wadaad, waxaa xigay oo 5-tii la dilay ayagana 10-kii wadaad, waxaa xigay 17 kii la yidhaah inqilaabkii ciro oo ayagana 78-dii la dilay. reerkee ahayeen kuwaas? reerkee ahayeen? ay u badnaayeen qabiil ahaan dadkaas markaas ciro laga dilay? ciro majarteen waa? maya, waxay u badnaa majarteen ay u badnaayeen, laakiin soomaali kale qabaa'ilo kalena way ku jireen, waa kaaga sheekay doonaa iyadana. marka soomaaliya arrimaheedu arrin oo hadda aan soo koobi karno ma ahan caawa. garta ugu dambe waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda sidaad ogtahay arrimahaas oo u maalinaa ciro iyo kacdoonka qaabku u dhacay dadkan walaalahayn ee gobolada waqooyi, qaabka allah unaxriistay dowladdii maxamed siyaad ay u dhibaataysa oo loo duqayo ilaa hadda ay weli aad ay soomaaliya markay maqlaan ay kaga xanaaqaan arrimahaas oo dhan iyo halka salka ay ku hayso. laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, in lagu kaco maxamed siyaad barre allah unaxriisto oo lagu kaco oo dadka ay is abaabulaan asoo ciidan intaas la eego afrika kuwa ugu xoog badan haysto, laska dulqaado, daciismi leedahay oo ma aaminsan tahay fikirka ah reerka uu ka dhashay, beesha uu ka dhashay Mariixaan qeyb bay ka ahaayeen oo ayakaa dadkii tuso hormuud noqdo oo taasaa keentay in la carwoodo, ma la dhihi karaa? wallaahi Mariixaan kari lama dhihi karo, laakiin shakhsiyaad badan oo kasoo jeeday beeshaas ayaa jiraan oo dircanaha la dhihi karo waxay soo dedejiyeen in dagaalka qabaa'ilka uu ka qarxo dalka Soomaaliya.
shakhsiyaadkaasna waa la yaqaanaa magacyadooda, jagooyinkay hayeen, gaboodfalladii ay sameeyeen, waxaasoo dhanna insha allah waa ka shaqayn doonaa dilahay. Waa tahay ugu dambeyn, hadda isbedelka dhacay siduu kula muuqdaa madaxweynaha cusub ee la doortay? Wallaahi waxaan u malaynayaa inaan wax badan aysan kasoo kordhi doonin. maxamed cabdullaahi farmaajo waa nin ka yimid maraykanka, siday ugu maqaala ah anigu aqoon umalihi. dadka deegaanka magaalada muqdisho ku nool ee 3 milyan ka badan ee deegaanka iskale, haddii ay la shaqeeyaan oo ay soo dhaweeyaan oo ay macnaha waxaan aaminsanahay midnimo soomaaliyeed iyo shaqo wacan inay imaan karto, laakiin ma filayo inay la shaqaynayaan. maxaa yeelay wixii lagu diraray iyo wax oo 1991 markii dagaalka dhacay ilaa hadda wax dib u heshiisiina ma dhicin. marka aniga waxaan u arkaa inay iska tahay maaweelada caruurta, ma garab dad baa waxay aaminsan yihiin, hadda waxay kuleeyihiin, hadda qabiila wax ka sheegna ma jirto. mitaalan waxaan sheegnay oo kale, salaad gabeer inuu nin abgaalo waxay isla ahaa hawiyaha hebel saas burasada buu ahaa. dad baa waxay aaminsan yihiin in qabiilkii laga gudbo ceeb ay tahay in magac qabiil lasoo qaado markii farmaajo la doortay kadib. waa been, waana tooranimo qabiil in la sheegana ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wajcalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum. marka inaan isku qabiil waa wax sax ah, inaan isku dulminaa la diray mooye. cid kastana waa naqaanaa farmaajan hadda cidda uu yahay waa la og yahay. waa nin markii laga soo tago daarood mariixaana oo macreed diini ah oo maxamed siyaad bara adeerkiisa adeer u ah maxamed siyaad barana wuxuu ahaa haa adeer buu ahaa haa. marka cid diidi kartana male in qabiilka qofka la sheego ceema ma aqan inaad qabiil fiirsatay ma fiirsatay kilib uu soo duubay nin la yihahdo cabdi xoosh oo si xun ugu caynaya hawiyaha hiraabka uu leeyahay habargidir iyo abgaala fidnada ka dambeeyey kuwan kale waa iska masaakiin dublaha iyo sheekaasha murasada warkooda iskaba dhaaf uu leeyahay xasan garguurte waa xasshaq markuu madaxweynaha ahaa xasan garguurte aabihiisa waa cuuriyaan garguurte xasan oo aabihiis dhintay berigaas lama qaylin jirin oo lama dhihi jirin cabdi xoosh oo nin odayaa tahay sheekaashamka jira qabiilka waa ceeb weli lama arkin gabdho qaylinaya oo dhahaya qabiilka wuu dhammaaday cabdi xoosh oo saas hawiyu caayay aniga waxaa igu maqalaa farmaajo inuu adeerkiisa yahay oo cabdi xoosh inuu hanti badan leeyahay waa maqlay. waxaa ka haysado taariikhdiisa ma jirta cabdi xoosh maya waa ka haya taariikhdiisa dhamaan waan aqaanaa waan ogahay meesha ay ka timiday iyo waxa uu ahaa ayadana waan kaga sheekay doonaa haddii ilaahay idmo. laakiin kilifkaas ma aana fiirsan insha allahu anaa kusoo diraa linkigaa kusoo diraa. dad baa waxay aaminsan yihiin madaxweynaha soomaaliya dhawaan wuxuu sheegay in 26 sano mudane maxamed cabdullahi farmaajo wuxuu sheegay 26 sano in soomaaliya ay burbur ay ku jirto, colaad ay kusoo gudi jirtay. fikirkaas farmaajo uu sheegay oo ah inaysan dowlad soomaaliya ka dhalanin oo ti cali maadi kasoo bilaabo cabdiqaasim cabdullaahi yuusuf xasan sheekh shariif xasan maanta xasan asiguu ku wareejiyey dad badanaa fikirkaas aaminsan oo kulahaya maanta midnimo la gaaray, maanta dadka ay midoobeen, maanta horumar la gaaray, maanta dowladnimo la gaaray. taas maxaa ka leedahay? waa been, waana hadalla xun oo caadifad ah. soomaaliya dowladaha marka laga hadlayo iyo nidaamka soo marayna, ninkii ugu horreeyey ee soomaaliya madaxweyne ka noqday ee si dimuqraadiya ku yimida ee 60-kii la doortay ee wadani ah aadan cabdilla cismaan ayuu ahaa, allah unaxariisto, ilaa 60-iyo-7-dii cabdirashiid cali sharmaaka wadani ayuu ahaa, 2 sano uu madaxweyne ahaa, waana la dilay 60-iyo-7-dii. cabdirashiid cali sharmaaki allah unaxariisto nin daarood ahaa oo majeerteyn ahaa, dadku waxay dhahaan waa nin gob ah wax badan qabtay soomaalidu isku wadi jiray, arrintaas ma jirtaa? waa jirtaa haa, waa nin aan wax dambiya iyo wax dakana ah uu u galay aysan jirin. marka soomaalida waxaa ka maqan dowlad saxa waxaaba ka jira soomaaliya soo maray markii laga reebo burburkan aadan cabdilla cismaan iyo cabdirashiid labadaa ninaa doorasho ku yimiday 21 sano maba la dhihi karo dowlada ay ahayd maxaa yeelay waa inqilaab milatari. laakiin madaxweynaha wuxuu qabaa buugu qoraa dawaa akhriyaabeen dhacaas qaybtaas wuxuu qabaa fikirka ah in aadan cabdulle iyo cabdullaahi ciise cumar cabdirashiid gumaystaa calaaqaad ay la lahaayeenoo gacansaar ay la lahaayeenoo dowlada madax banaan oo xor aan la dhihi karin. arrinta waxaan kaa codsanayaa haddii aad hayso oo buruuf cad ay tahay annagaa ka jawaabayno inaad macnaha ii soo dirto. waa kuu soo diray akhriyo buugaas hadda markaa ka baxdi. intaasaan kaa codsanayaa hadda markaa ka baxdi linkigaas oo kuu soo diraya dadweynaha ciddii igaa soo codsataana waa u soo dirayaa. marka ma leedahay ugu dambeyn aqoonyahankayga cabdicaziis ma leedahay soomaalida ma ugu baaqaysaa in la joojiyo caadifada qabiilka ah
lana joojiyo difa in la inkiro madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu wax badan uu soo qabtay, madaxweyne shariif inuu wax badan uu soo qabtay, allahu naxariista madaxweyne cabdullah yuusuf inuu wax badan soo qabtay, madaxweyne cabdiqaasim inuu wax xun u dhaqaajiyo meesha baasha ay ka soo bilaabatay ay tahay. arrintaas ma ku baaqaysaa oo la joojiyo caadifadan iyo arrinta la leeyahay hadduu qabiilka dhamaaday iyadoo farmaajada qabiil lagu soo doortay oo kursiga daarada uu ku fadhiyo? waxaan ku baaqayaa hadda farriin, waxaan rabaaba inaan meediyaha marsiiyo farriin, soomaaliya midnimay wax ku heli kartaa, walaalnimay wax ku heli kartaa, kasoo bilaaw aadan cabdilla cismaan, cabdirashiid cali sharmaaka ku xiji lixdan iyo sagaalkii inqilaabkii uu sanad kabayna horkacaya macnaha ku imow. haddii aan taariikhda soomaaliya siday tahay oo dhabta ah looga hadlin oo qof walba uu doonayo inuu qariyo meeshii wanaagaana uu qariyo wixii xumaanana uu soo saaro, taasoo waa wixii shalay soomaali kala geeyey, dib u heshiin saxana mala helayo. waxa baaqa aan dirayo wuxuu yahay buuninta iyo beenta in layska daayo. xasan sheekh maxamuud iyo farmaajo ma kala fiicno. 4 sano ayuu madaxweyne ahaa xasan sheekh maxamuud, wax badan ayuu qabtay. welina markay baada saxaafaddu ay ka hadlayaan habeen iyo maalin waa la dhaliilayay, waa la caynayay, mana la arag dad qabiilkiisa ah oo caytabayo, ma garad si wanaagsan oo kafal celinayo. marka maxamed cabdullaahi farmaajo waa la doortay, baarlamaankaa doorteen, hadduu wax wanaaga la yimaada waa la soo dhaweynaa, haddii uu wax qaba waayena waddadii kuwii ka horreeyey kuwa dad badanaa jiro oo fashilmeen, siyaasaddana waa lagu fashilmaa. annagu marka waan ka dhir sugaynaa cadaaladdiisa iyo soomaalinimadiisaan eegaynaa. haddii cadaalad iyo soomaalinimo ku shaqeeyana waan soo dhaweynaynaa. haddii qabiil iyo la keeno iyo turufo iyo been iyo qoradna waxaan aaminsanahay shaqsi soomaaliya oo shaqsi kale oo soomaaliya wax ka qaadi kara inuusan jirin. soomaaliya waa isbaratay, qabiil qabiil qabsan karana ma jiro, cid cid xoogi kartana ma jirto. waxaan leeyahay marka dadka meediyaha waxaan dhegaysanayaa nin caytamayo oo la yidhaahdo ii sheega dabcasir maa la yidhaha dabcasir waa nin mriixaan reer diin reer dalal ah oo berigii hore u waalnaa lali jir lakaka fiyowaaday marka in adeerkiis la doortay. wax laga yaqay qasada wey. marka waxaan leeyahay soomaaliya midnimadeeda laga shaqeeyo, dadka caadifada ku difaacayo farmaajina waxaan leeyahay kawaantooba aafta madaxweyne soomaaliyeed waay soomaaliya oo dhan u dhexeeyaa ciddi doontaa cay karto, cid doontaa dhaliili karto, shaqo aad ku leedihiina ma jirta idinka. wariyaasha la caynayo iyo dadka wax laga sheegayana waxaan leeyahay astaxyada mustawa jiro, kaftanka mustawa uu leeyahay, mustawaha kaftanka macnaha ayaan la dhaafin aan leeyahay. intaabaan ku talinayaa cid kastoo soomaaliyana waxaa waajib ka saaran yahay inay ka shaqayso midnimo. farmaajada waxaan u dirayaa baaq, baaqkaas waxaan rabaa in inta caawa dhagaysanayso ay macnaha dhagaha furaan, ma garad si wanaagsan. dib u heshiisiinta ha ka bilaabo 1972 nin ee la dilay ee jenaral faraad gabayre iyo maxamed caynaashe guuleed iyo cabdulqaadir el cabdulid eheladoodii ha raadiyo, ha ka bixiyo abalajees. saddexdaa qoys dadkii ay ka dhinteen macnaha abalajeesna ha ka bixiyo, macnaha heshiisna ha ka raadiyo. inta war ka dambeeyana soomaalidana uu iscarta aniga aragtideeda sidaasaan qabaa. laakiin inthaddaa ninkii inta ku dilay haddana ku dafarayo, waxaan aaminsanahay inaan wax heshiis aysan ku imaan doonin. marka waxaan baaqa aan u diray wuxuu yahay soomaalinimaha ka shaqeeyo, dadkii dhibaatadu meeshay ka bilaabatay kowna ha laga abaaran leeyahay. waa tahay doctor cabdilcasiis, aad aad umaadsan tahay oo barnaamijka igala qayb gelayay. doctor cabdilcasiis waa inoo habeeno kale, habeen dambe habeenka xiga ee taariikhaha inteeda kale kacaankii waxa fashalka u keenay doorka ay ku lahaayeen reerka uu ka dhashay allahu naxariista ee madaxweyne maxamed siyaad barre iyo taariikhihii soo jireenka ee soomaalida iyo sida soomaalida waxay u qabsan jireen. doctor cabdilcasiis waa umaadsan tahay, waa mahadsan tahay carabow, adigana waxaa tahay wax saxafi usoo baxay Soomaali, cizi iyo sharaf aad leedahay. allah ku cizeeyo adiga iyo raahir cali iyo intayda lamida, sharafkiinana allah maaragta kor ka dhigo, cidna ha ka gabanina. soomaaliya waa inaan isku doonno, xil baa naga wada saaran, cid aan qabiil ku raacdaysanayna ma jirto, cid aan fogeynaynana ma jirto. qabiilku doono ha ahaado ama hawiye ha ahaado ama daarood ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo, ciddii criminaala ee wax dishay waan sheegaynaa, ilaahay baan calladay ciddii wax disho
ومن يقتل مؤمنا متعمدا متعمدا فجزاؤه فجزاؤه جهنم خالدا خالدا وغضب الله عليهم. خالدا غضب الله عليهم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وقلب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظيما. انت سو قدي ايا لسكو راعي عد الهين عين عد جعلاك انت ما جرتو عد كستو واحد الشيء والدنبيل ان شرعنا الهور كينو ومحكمة هيك لقد دعويه او sida ku ugu dambeeyay ay ugu qus qaataan intaas ayaan soo jeedinaya cidii cidaan la qaano oo Soomaaliya cid ka soo wadashay waa la yaqaan mana kale jicnaa anaga qabiilku doorha ahaado waxaan naga xaraana inaan anagu soo dhaweeyna cid ama aan cid fogeyno daarada ahaw hawii ahaw isaaq ahaw cidaa doonta ahaw aday ku tala digli mirfa ahaw shanta ahaw beesha shanaad waxba naga ma gelin cid kasto dambiila ah oo criminal ah waxaan ka codsanayaa inaan raadino genocide ka dhacay Soomaaliya aan raadinno dadkii gobolkaas galay qabiilkii doonaan ahaadaan waana inaan meel uga soo wada jeesan anagoo Soomaali weyna cidii difaacaysana waxaan leenahay dacalada Ilaahay ku dhacdo waa taa aad ama san tahay Dr. Cabdiaxiis waqtiga ijaanis ka isiisay meel walba joogta maxay la yaqaaray abeen wanaagsan mar kale Dr. Cabdiaxiis wuxuu ka hadlay taariikh maheen in qabiil gaar ah la weerarayo qabiilka laakiin waa sax dawladda Soomaaliya qabiil ay ku dhisan tahay waxa rabaa inaan u sheego reerka madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhashay lacagta meelaha la wareegaysaan iyo dadka lacagaha asiinaysaan oo aad leedihiin carab idaacadaas waxa laga sheego iyo dad waalan oo soo dirsanaysaan wallahi waxba lagu joojinayo waxay sii kicinaysaa caadifada qabiilka waxay sii kicinaysaa dadka inay kacaan waad maqlaysaan gabdho u jawaabayay dadka qaar oo soo cayay qabiilka la yiraahdo hawiyaha arrintaas waxay sii kicinaysaa caadifad waa la og yahay barbagaan iyo dacaayad iyo maanta oo dhan aan yahay aday ku tala aniga farmaajimi laakiin xaq baan u leeyahay farmaaji inaan wax ka sheego inaan mariixanimo aad ku difaacdid oo lacag aad ku bixiso dad kale aad tiraadid barbagaankan ala faydiyo waa diiday farmaajo dictator ma aha waa madaxweynaha Soomaaliya xaqana loo leeyahay in wax laga sheego qofka in fikirkiisu cabirana waa xaq qofka inuu fikirkiisa cabiro waa xaq wixii lagula diriray maxamed siyaad bare waa intaas waxa al-shabaab lagu diidayana waa caburinta dadka qofka hadii la caburiyo waa dhibaato aniga waxaan xaq u leeyahay inaan farmaajo siyaasadiisa aan mucaarado aan dhaliilo shalay waxaad aaminsan tihiin intiinan badan oo farmaajo jufada ku ah ereed diiniga waxaad aaminsan tihiin inaysan shalay dowlad jirin oo farmaajo ka hor dowlad madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyne uu ka yahay inaysan jirin dowlad shariif sheekh axmed madaxweyne uu ka yahay inaysan jirin dowlad cabdullaahi yuusuf allah naxariista madaxweyne uu ka ahaana inaysan jirin dowlad cabdullaahi yuusuf madaxweyne uu ka ahaana inaysan jirin oo maanta dowlad ay dhalatay sidee ku heshiin karnaa maba heshiin karnaba may heshiin karno haddaad run sheegaysaan oo qabiilka uu dhamaaday shalay ninka reer diine reer diini ee reer dalal ee daba casr la yiraahdo ee waalan yahay hadii jirteen aad qaban laheedeen weli lama arkin gabar mariixaan ah oo daba casr usoo jawaabayso welina lama arkin gabar usoo jawaabayso odayga cabdi xoosh ah daba casr hadduu waalan yahay magac ilaahay muusan ku qaraaban lahayn oo masaajida iga xirmay in gobollada kale maraykanka uu aado lacago kama soo qaadan lahayn hoteelana kuma seexan lahayn kumana guursan lahayn naaga siiriyaan ah naaga siiriyaan ah daba casr muusan ku guursan lahayn lacago uu ka soo qaatay masaajidyo dadkan cadaanka ay leeyihiin carabta iyo gobollada maraykanka inuu aado inuu soo qaato yiraahdo masaajidkan hadda warqada inuu soo qabto masaajidkan iga haleysan masaajidkan laga xiray lacag keena magac ilaahay muusan ku qaraaban lahayn ee ma waalno runta u sheegi leedeen cabdi xooshna ma waalno hantidu leeyahay awoogey ma laha hantidu samaystay xilligii in adeerkiis maxamed siyaad barre madaxweynaha uu ahaa ee soomaalidu waxay la'dahay wax runta isku sheega runta lala sheegaa waxaad joojinaysaan oo wallaahi haddaad joojinina farmaajo xaq ayaan u leeyahay inaan wax ka sheego xaq ayaan u leeyahay inaan dhaho waa daarood waa mariixaan xaq ayaan u leeyahay inaan cambaareeyo laakiin waxa idinka idin leeyahay maxamed siyaad barre allah naxariista idinka qadka ka saaray reer turkiisow barbagaanka iyo dacaayada joojiya idinka maanta sandalada ku fadhiya weli ma aragtan xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif islaamahooda angelo wax laga sheegi jiray gabar abgaal oo hadlaysa ama gabar abgaal oo lacag bixiso gabar kaloo daarada dhahaysa nimankan u jawaab ma aragteen miyaan ilaahay laga baqaynin war cabdullaahi yuusuf waxa la jiray etoobiyaan buu keenay baba weli ma aragteen gabar ma jeerteena oo soo jawaabayso dhahays cabdullaahi yuusuf nifican oo allah naxariista markuu noolaa ma aragteen maanta idinka waxaad maraysaan dadka liita dadka ugu liita dadka ugu liita inaad lacag soo siisaan oo aad tiraahdaan daacalis iyo carab iyo hiblaayo loo jawaabo idinka waqti isku dhuminaya malaayiin lacag hadaad bixisaan wallaahi billaahi tallaahi inaan aaminsanin qof allah qof ka rabta lacag soo siiya aniga siyaasadda farmaajo
buuga uu qoray waan akhrinayaa. Qabiilna waan ka hadlayaa dowladda Soomaaliya, qabiil ku dhisan baarlamaanka meesha fadhiya kala dira. Mariano, haddaad run sheegaysaan reer diiniyo baarlamaanka kala dira, ra-iisul wasaarana waxaad siisaan digni mirif la siiya oo guddoomiyaha baarlamaanka inuu wasaaraha iskugu dara. Horeyaniyo aana qasbina ilaahay ka baqa. Cabdullaahi Yuusuf baa joogo maalin ilaahay kale wax laga sheegi jiray, weli lama arkin qof majartan oo soo jawaabayo qeylinaayo oo dhahaya Cabdullaahi Yuusuf been laga sheegay ama lacag bixinayo dhahay dad kale usoo jawaaba. Sheekh Shariif aa joogay siyaasadiisa la la-aan jiray, islaamihiisa wax laga sheego layiri eleborka isku dagaalama idaacada waaweyn ay sheegeen, idaacada waaweyn ayaa ii sheegay. Weli ma jirin qof abgaala oo Sheekh Shariif difaacayo lacag bixiyo dhahaya oo dhahaya hadla gabdho dhahaya carruur dhahaya hadla. War ii sheeg xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisa walaalihiisa kulli la la-aanay, weli ma jirin qof waxaysla ama abgaal ama hawiye kale ah oo meel soo istaagay. Maskaxda leedihin reer diini reer dalalow, war mareexaan oo maskaxda leedihin war isceshada, war iska dhaafa kuwii farmaajo la socda xogeynta u ahaya Facebookyada ka dagaalamayo caytamaayo. War maxaas maxay tahay? War Soomaaliya waa xur, Soomaaliya kacaan muusan ka dhalanin, farmaajo waa la dhaleeceynaya siyaasadiisa. Waa madaxweynaha Soomaaliya, ma aha madaxweynaha Mariixaan, mana aha madaxweynaha reer diini, mana aha madaxweynaha reer dalal. Sidee aniga adiga igu qasbi kartaa fikirkaaga oo aad dhihi kartaa ilaa farmaajo taageer? Ma taageerayo, waa dhaleeceynaya, waa sheegaya in buug qabyaaladaysan uu qoray. Waraa ninkaana la masiilahana leh canaasiira tiin, haddaadna ka joojinina waxa wadaan, haddaadna wallaahi ka joojinina haddaad waxaad wadaan barbagaanka aad wadaan iyo dacayada idinka ishag u baasbeelaya kursiga iyo sandalada aad ku fadhiisaan. Waadna wixii maxamed siyaad bare allah unaxariistay qadka aad kaga saartay gurbaanka beenta aa u tumaysay maxamed siyaad bare, idinkaa seejiyey sandaladii maxamed siyaad bare, idinkaa burburiyey, idinkaa eedsatay, ee waxaan idin leeyahay isbar qabta. Idinka waxaad aaminsantihiin shalay inaysan wax dowladaha jirin, shalay wax dowlada inaysan jirin, xataa Sheekh Maxamuud madaxweyne ayna aaminsantihiin, oo Shariif madaxweyne uusan ahayn, xataa Sheekh madaxweyne uusan ahayn, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajana saas ayuu aaminsan yahay. Waana fikirka tolkiis ay ku shubeen aaminsan yahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ka dambeysay in Soomaaliya dowlad aysan ka dhalanin. Anigana waxaan aaminsanahay Maxamed Siyaad Barre allah unaxariista markuu dhintay kadib in dowlado badan dalka uu soo maray, aniga abgaalna miyi, qolo kalena miyi, aniga Maxamuud Carab Soomaali. Laakiin taariikhda Soomaaliya in la aasan diidayaa dowladaha, dowladda farmaajo madaxweyne maanta dowlad maba dhisnaba, maxaa farmaajo lagu ammaanaa? Waa sheekadii qoor weyne hadda idin sheegay, qoor weyne ninkii ayro mudugga ah sheekadiisa waay. War farmaajo maxaa lagu ammaanaa? Golo wasiir ma dhisno oo ra-iisul wasaare lama soo dhisin, maxaa farmaajo lagu ammaanaa uu qabtay? Barbagaanka intaas la ka warama, dacaayad intaas la ka warama. Soomaa waxaad Maxamed Siyaad Barre qadka aad kaga saarteen, nin weyn oo reer diini reer dalal meel wax la soo fadhiisanaya, hooye toddobaatan qofood aa shalay laga dilay qaraxi, war hooyada toddobaatan qofood laga dilay iyo ayayda. Ruuxa idiin sheegay horaan isbarqabta oo qabyaaladda joojiya, idinka qabyaalad wada, waxaa idin leeyahay qabyaaladda joojiya, waxaad aaminsantihiin shalay inaysan dowlad jirin. Maanta anigana waxaan leeyahay dowlad ma jirto, aydin leeyahay. Maxaa idinkaa diiday shalay inay dowlad jirta? Aqoonsada xasan Sheekh Maxamuud ammaana shalay wuxuu soo qabtay ka sheekeeyay farmaajo dhaha waxaas iyo waxaas xasan uu soo qabtay si dhammaystir. Laakiin aabow farmaajo, aabihi garashada, kuwa kalena waxaa idiin sheegaya, kuwa kale qabiilada kale farmaajo iska ammaanayana waa qoor weyne. Ninkii maqaayadda joogi jiray sheekada waa ku celinayaa qoor weyne ahaa oo maqaayadda ka shaqayn jiray oo reer Tolkiis, hadda reer Tolkiis raashinka, hadda reer Tolkiis wuxuu sii jiray raashinka reebreebku, sii jiray raashinka reebreebka ah ayuu siin jiray, wuxuuna ku xiri jiray shuruud ah, sheekada waa ku celinayaa, wuxuu ku celin jiray shuruud ah raashinkaas habeenkii markay cunaan inay magaalada aadaan oo yiraahdaan qoor weyne ha noolaado, qoor weyne ha noolaado, qoor weyne ha noolaado ayay dhihi jireen. Kadib waxaa dhacday qoor weyne ha noolaado say u dhihi jireen dadkii magaalada joogo dhan soo raacay oo hadalka iska maqla, waxay yiraahdeen qoor weyne ha noolaado, qoor weyne waxgaradkii magaalada oo la yaaba waxa loo leeyahay qoor weyne ha weyne ha noolaado iyo nin ragga waaye ha noolaado fifa qoor weyne wax fiican u qabtay. War markaas dadkii magaalada weydiin waxay yiraahdeen war qoor weyne muxuu qabtay, ma ii sheegi kartiin? Qoor weyne waxa uu qabtay waad ii sheegi kartiin ma jirtaa? Markaas wuxuu yiri, waxay yidhahdeen dadku waxay ku jawaaban, wax lagu jawaabo ma lahay moogtiin. Hadda markaa waxay ku leeyihiin lix bilood oo askar siiyo farmaajo lacag markuu wasaaraha, war lixda bilood Sheekh Shariif ay bixiyeen lacagta anaa idin leh degada Muqdisho ee Elborka ka soo baxday lacagtana amarka Sheekh Shariif iska lahaa. Markii dadka la weydiiyey waxay leeyihiin war qoor weyne wuxuu qabtay, markii la yidhahdeen waxay leeyihiin qoor weyne, qoor weyne dadkoo cunaa jecel, dadkoo cunaa jecel, hadda wuxuu qabtay lama ogey ka warama. Waxaan leeyahay niyo dowladaha, dowlad ka fiican ma jirto. Xasan wuu fiicnaa, Shariifna wuu fiicnaa,
عبد الله يسمو فينا عبد القاسم مو فينا وحيد الله يعني هرمك الصومالي كشقي الى سبحانه وتعالى ايدي حفديو الى ان ايدي بركايو اذنك قبيالد دحونه قبيلك ان اسكو اقونسد وا عادي الى سبحانه وتعالى قرانك اسكو شيغي مركه وحيد الله يحيى مدحوينه فرماجو وحيد الله يحيى ادي الى هو قره وغليسن هادي كلنا انت حسن اشرف وقبت ان لميدو قبنيا قفك مركه لو قيمه وح قبتكيس وا انت عيد الله دوله ادي اد امستي ايسن هور دوله جيرين ما أنت دولة مجرد ما هذا شر أمسنتين ده كلام ما أنت أمسين إذا دولة جرين إذن كجوجي عادي فضة عادي فضة جوجي أنا لا سوماليا وإلى المدودة من ما كشق حساب ربعان كي الحاجة عاد بين إنساني وحاسي أبت إذ وح كقال يا سملا عنيقة إلهي سبحانه وتعالى ميانا والله بالله طلع إذكر وح كقال يكرت ملا إله ما أنت إسكس عن جبل ما زيدي يصدره ور الله سبحانه وتعالى أنت ميانا إذكر وأن وح كجبهانا هاي والله بالله تلا يا مجرد الله سبحانه وتعالى أو حاجة قاعد يكره أي واحد الله وريا جوجي قبيلة دي عنصر يده خيرك ما دعوينا أو كل شيء مريح عنه وعن الله إن هذا ريالو سوما لما في ريا إسبر قبطة فرماج وحبت كسر القوقي من أي بربوان كلا إلى عقاد بحنا إنسان إذا عيد جوجي شرع يا الحشق محمود خد شر إتوبيا وضطة إتوبيا وضطة ورفرماج سفر كأفراد دوس إتوبيا كوعدين أنا قد بدم بأي سلامينا سفر كأفراد دوس إتوبيا كوعدين dib dambe warkay gaabada dhageysanba afar safar ii qabo farmaajo maanta uu maraya talaabada uu farmaajo leeyahay ka soo sheegay madaxweynaha Soomaaliya waa talaabo qaldan kolihiisa ay gacaanka iyo xubnihii gacaanka intii ka nool ay u waxaadu taas ka dhameeyana waa fidna kala hor leh iyo dhibaato hor leh gacaanka waa la diray waana arin kala hor leh marka waxaan leeyahay Soomaaliya guuleysato hay'ad salaado ilaahay dhamaantana aan xifdiyo ilaahay waxaan ka bariyay qof walba waxa muraadkiisu yahay inuu u saalo allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan فجعل امورنا امور المسلمين كلها سهله قال لي يراد قدر ان شركه هيئه لي يراد قدر الجاريه اغونتي وحس تاغولاشا لي سو شيغو اينا اغونتي كو تغري فليسا وحمر جوقت وان كسو حليا ان قولاد لي يراد قدر ان قول قدر او كمبني او شركه اغونتي يو وحس اماموشا كواسنا وان كسو حليا دو الله ود لو اغونتي مسوق ماسوق خن سميس حمر لي كسو شيغي وان كسو دونا وحان الله سبحانه وتعالى كبر ان امورنا سهله اللهم لا سهله إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكوننا من الخاسرين إله رمانتم من حفظي أو نيلالي إله رمانتم من أنت ذي قلي إله ربي رحانه وحن كابري يا كو الشرط إني باتضي يا هذا الدامة أنا لازم أحسن إله ونقاقب إله ربي رحانه وحن كابري يا سومالي دم ميلول بأيجوكت حق تص سومالي دم ميلول بأيجوكت إله ربي رحانه حق تص سومالي دم ميلول بأيجوكت إله حق تص إله بربغانك إذا عيدي وح أصلا أوجد إله ربي رحانه وكو وحاول عيد كيرة وصومال لماذا تص صومال لماذا أقول تصومال هنا إسرع هذا الجوجيو وحيلها حن والدفرة ما تحدي أوري إلى ربي رحمه وحنا كبر يا قبلها صوماليتي أو أبان جور كلا وجور أسأل نمام في عن أسأل ويش صومالي جور كبان إلى هو أسأل شاء نمام في عن وجور صدي يا رب إلى ربي رحمه أسأل إلى ربي رحمه وحنا كبر يا أنكو دي سنة إلى ربي رحمه إلى ربي رحمه نوجر قارو إلى ربي رحمه لا تنجد القاضي الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المؤمن العزيز الجبار المتكبر القالق البارئ المصور إله مقعد ذو نعيسان كآياه ككبر يا يايا إله رب الحانو نون حيسو إله رب الحانو دنبي قنطاف إله رب الحانو جنة الفردوس الأعلى رمانتن بإله نقو كلمي إله رب الحانو إله أنكو ودسنا قفكين إقريدين إله أكل مني إله قفكين إقريدين إله رب الحانو أكل مني يا الله إله أنكو ودستي قفكين إقريدين يا الله إله رب الحانو أكل مني إله رب الحانو أكل مني إله قريدين إقفكين إله أكل مني إله قف والبون نقمد أمراد كلية قف والمراد كلية هاي إله مراد كسال إله مراد كسال أفضل بمراد كلية إله مراد كسال إله قوة شرطة إذا ما تضيع الدامات أنا لازم أحصلنا إله رب العالمين نجاك خير بدن بعيدين جينا إله عيد حفظ رمانتين إله عيد بركاي أولادنا إله عيد بركاي وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فضلا صاحب هذا فيسبوك سيشر جراي فيديوغا هذا هم سنتين فيديوغا سيشر جراي إن الله يحيي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.